maxkamadku taala dalka ingiriiska gaar ahaan magaalada london ayaa waxay xabsi daayeen ku xukuntay muwaadin soomaaliya kaasi oo haystay dhalashada dalka ingiriiska isla markaasina bishii abril sanadkii hore xaaskiisa ku dilay waqooyiga magaalada london xuseen yuusuf ficaal oo 66 sano jir ah ahna darawal basaska dadweynaha ayaa maxkamaddu horteeda ka qirayn xaaskiisa oo lagu magacaabay jiray maryan ismaaciil oo dilay kadib markay guriga uga cayrisay markii uu ku dhacay cudurka coronavirus kuna qeylisay si uu uga fogaado iyadii iyo carruur kale ay haysatay oo ay nin kale u dhashay meedka haweeneydan oo 70 jir ahayd ayaa laga helay fadhiga gurigeeda iyadoo lagu daboolay buste si ay booliisku u sheegaan maxkamadda waxa maxkamadda loo sheegay in ilaa iyo 70 dhaawac oo kala duwan lagu arkay jirkeeda iyadoo dhaawacyadu u badnaa ay kaga yaaleen xabadka iyo madaxa xuseen ayaa maxkamadda horteeda ku dooday inuu istifaacay isla markaasina cudurkii ku dhacay uu jahwareeriyay kuna riday isbedel maskaxeed taasoo keentay geerida marxuumada balse garsooraha maxkamadda ayaa waxa uu ku gacansayay sheegashada Xuseen isagoo sheegay in baaritaanka maskaxeed ee lagu sameeyay uu muujinayo Xuseen ay maskaxdiisu fayoobay markaan eegnay cadeymaha la horkeenay oo dhan waxa muuqatay inaad ahay qof ay carab badani ka muuqatay markii aad dilka geysanaysay sabab kasta ha ku timaadee waxa ii muuqata in si ula kac ah u dishay xaaskaada ayuu yiri garsoolaha garsoolaha ayaa sidoo kale ku gacansayay sheegashada Xuseen ay ahayd inuu istifaacay maadaama Xuseen jirkiisu uusan wax nabar ah ka muuqanin marka la soo qabtay حمزة طلحة تلفيشي كمدحة بناني السار